kulanka wada tashiga qaran ee Soomaaliya ayuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rabile ku dalbaday in lagu wareejiyo amniga guud ee dalka si loo dardar geliyo hawlaha socda balse waxa ka biyadiiday soo jeedinta ra'iisul wasaaraha madaxda maamulka goboleedada Soomaaliya mowduuca amniga oo aad ka tahay doodiisu ayaa waxay sababtay in dood la kala tabiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo bandhigay soo jeediyay sidii la isku aamini lahaa madaxtooyadana lagu wada shaqeyn lahaa kadib qalalaasi dhacay 72 kii bishii hore laga doodo golaha wada tashiga qaran ayaa soo jeediyay iyagu ka jawaabay walaaca amni in ciidamada AMISOM lagu wareejiyo amniga guud ee madaxtooyada banaankana loo saaro dhammaan ciidamada Soomaalida ah ee kala taabacsan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxweynaha mudaxileedku ka dhamaaday Farmaajo si meesha looga saaro cabsida ku saabsan in madaxweyne Farmaajo mar kale uu sameeyo isku day ah midkii uu sameeyay 72kii bishii December ee u dhaafnay dooda golaha wada tashiga qaran ayaa waxa ka mid ahaa in ciidamada Soomaalida ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la geeyay banaanka hore madaxtooyada waxaa la filayaa falcelinta farmaajo ee ah in ciidamada Soomaaliya laga saaro gudaha madaxtooyada AMISOM ayay shaqadoodu tahay inay sugaan amniga madaxda Soomaalida iyo xarumaha muhiimka ah dooda amniga Soomaaliya ayaa lagu soo qaatay in la bedelo taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odowa Yusuf Raage kulamada kale ee dooda wada tashiga qaran ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay socdaan Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Google App Store ka ama Play Store ka mobile kaaga, kadibna raadi Dahab Plus.